ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdi bere ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maxamed bere maxamuud iyo guddiga doorashooyinka ee xiriirka kubada cagta soomaaliyeed rasal wasaare xamse ayaa kala hadlay mas-uuliyiinta ciyaaraha dhowr arimood oo muhiima oo ku saabsanaa doorashada guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta oo la filayo in dhawaan la qabto iyo sidii fursado loo ago abuuri lahaa dhalinyarada kusugan goobaha laga xoreeya al-shabaab waxaana rasal wasaaraha uusheegayn

ra-iisal wasaare xamso cabdi bara ayaa waxauu sidoo kale guddigani u sheegay in rajo weyn laga qabo dhalinyaradii guusha usoo hoyday soomaaliya ee toddobiyo toban jirka islamarkaana loo baahneen in laguniyad jabiyo isqabqabsi fursadaha jirana la lumiyo dhinaca kale ra-isal wasaare xamsa cabdi barra ayaa ugu dambeyn waxa uu xusay in wasaaradda xiriirka iyo sidoo kaleeto laga doonayo abaabulka ciyaaro isdhexgal bulsho iyo dhallinyaro kusugan goobaha al-shabaab laga xoreeyey islamarkaana jiilalka soo kacaya لا دي سجرا ما يكون عيارنا كحرير كوكو بدع كل إن كان واحد وإيمان ياك المركي حرير كوكو بدع تري حد يسوي سخب خبص كجرا يدون لجو عند عون يجا إن دار شدوا أي سنة هين مدة فرنا مرين على نور مارزا سي بي تي في مقدشو